tacabka Iran waxay u tahay maalin xanuun badan. Geeri kadis ayaa galaafatay madaxdii ugu sareysa ee dalkaas, waxaana isku mar geeriyooday madaxweynihii dalkaas Ibrahim Raisi, Xuseen Amir Cabdi Hayaan, wasiirkii arrimaha dibadda ahaana ergeyga xagga dumlaasiyadda Iran ugu sareeya, iyo madaxweynaha mustaqbalka Malik Rahmani, amirkii gobollada xadka Azerbaijan xiga, sargaal sare oo ka tirsan ciidanka difaaca, iyo talyaal sare oo ay ku jiraan kuwa dhinacyada diinta, amniga iyo siyaasadda, iyo madaxdii ugu sareysay ee amniga madaxtooyada. Tobintan waxaynu ku eegaynaa 8 arrimood kadib dhimashadii madaxda Iran. Maxaa hal diyaarad saaray mas-uuliyiintaas? Inkastoo ay tahay su'aal maangala, taagana walina dowladda sida Iran oo weliba madaxdeedu ay yool yihiin dowladda ay sahayeen oo dagaal ka dhexeeyo, haddana midda lahaba waa in saafarxad kaa la aaday oo lagu khasbanayn mas-uuliyiinta dhan oo dhan ay maamusaan halkaasi tagacan. 24 saacadood ka hor diyaarad nooca qumaatiga u kaca ee loo yaqaano helikabtarta ay madaxda sare kaga safreen biyo xireen weyn oo ay ka hirgeliyeen xadka labada dal ee Iran iyo Azerbaijan. Inkasta oo biyo xireenka laftarkiisa shaqada lagu qabanayo loo arko aaga ay Tehran ujeedooyin siyaasadeed ka leedahay, haddana midda lahaba waa in muran la'aan labada dhinacba ku guuleysteen sida ay meelmar uga dhigi lahaayeen 3 diyaaradood oo tii madaxdu ay burburtay. Kolonyada 3 diyaaradood ayay ka koobnaayeen oo isku nooc ah, asalkooda waxaa farsameeyay Maraykanka, laakiin shaqada waa laga saaray kadib markii ay howlgab noqdeen. Dhinaca Tehran way sii haysatay iyadoo aysan jirin dabeecadir xooggan oo diyaaradahan ay helayeen, maadaama Iran ay saaran tahay cunqabateen uga timid dhinaca Maraykanka. Waa adag tahay in diyaaradahan qalabkooda lasoo iibiyo, bila ka horneysa nooca diyaaradan mid lamida oo ay Maraykanku farsameeyeen, ayuu ku dhintay taliye sare oo ka tirsan ciidanka Kenya. In 3 diyaaradood ay dhacday tii madaxdu saarnaayeen weli baaritaanada hordhaca Iran waxba tuhuna ma muujin, laakiin waxa xaqiiqa in 2 diyaaradood ee kale ee ay saarnaayeen ilaalada mas-uuliyiintan ay si nabada ku degeen halkii ay u socdeen, taasoo abuuri doontay isweydiima waxa jihada ka lumiya diyaaradda madaxdu ay saarnaayeen. Ma ku waqtiga mise tuutalagal ayaa jiray, weli xagga Iran war sugan lagama hayo. Maxay uga dhigan tahay Iran geeridan? Saameynta ugu xooggan waa inay isku mar godgaleen madaxdii ugu sareysa Iran. Waxa ugu weyn ee ka dhalan doona waa in galal badan oo ay gacanta ku hayeen la waayi doono dhinaca loo raaco marka weliba ay joogto xaalka Bariga Dhexe oo xilligana mid qasan. Waa ka socdaan dagaalo u dhexeeya Israa'iil oo haysata taageerada reer galbeedka iyo kooxaha waa iska caabinta Falastiin oo la aaminsan inay helayeen taageerada Iran. Mas-uuliyiinta gooryooday waxay maamulayeen sida taageerada loo siiyo kooxaha Falastiin, waa sanadihii lasoo dhaafay siiyeen agabyo military, taageero dhaqaale iyo mid farsamo oo ay ku garab istaageen kooxaha qasa ka dagaalamaya, taasoo ay reer galbeedka iyo Israa'iil u arkayeen halis xooggan oo dhankooda ay wajahayeen. Iran ayaa lumisay xubno muhiim ah oo ay weyday, waxa kale oo ay macnahan ka dhigan tahay in Ibrahim Raisi uusan ahayn madaxweyne keliya, balse uu ahaa shaqsiga la filayo inuu dhexlo wadaadka 80-jirka Ayatullahi Khomeini oo ay ka go'do talada u dambeysa ee dalkaas, tanoo noqonaysa in Tehran ay weyday hogaamihii mustaqbalka talada u dambeysa ee waddanka yeelan lahaa. Sidaas kale, wasiirka arrimaha dibadda ayaa isku diyaarinaya inuu noqdo qofka bedeli lahaa Ibrahim Raisi xilka madaxweynaha. Fashil xagga milatariga iyo tiknoolajiyadda ayaa Tehran ku dhacay. Culayska dhimashada mas-uuliyiinta sare ee Iran, dhacdo kale oo xalay laga ogaaday milatariga iyo awoodda hawada ee Tehran, waa inaysan haysan diyaaradaha gurmadka degdega iyo weliba diyaaradaha iswada ee durba sheegi kara goobaha ay dhacdo ka dhacday ama yoolka heli kara, taasoo ka dhigan fashil weyn. Lama sugeen xilligan inay Iran haysan haysan diyaaradahaas, maadaama ay horey aad ugu faantay inay haysato hub culus iyo agabyo muhiimka ah Bariga Dhexe iyo caalamkaba, laakiin taas xalay ayaa lasoo afjarantay, taasoo ka dhigan xaalkeedu hadda uu yahay ilka abeeso sahansan. Xulufada Tehran la jirtay 10-kii sare ee lasoo dhaafay iyana waa fashilmeen. Hogaamiyaha geeriyootay ayaa muhiimadda koowaad siiyay inuu xiriir dhow la yeesho Ruushka iyo Shiinaha intii uu noolaa, lagana fogeeyay Iran reer galbeedka. Wuxuu sheegay in Tehran aysan aamini karin Maraykanka iyo Yurub kadib burburkii heshiiska nukleerka. Ruushka iyo Shiinuhu waa laba ka mid a saaxiibada jaalka la'a siyaasadda Iran marka ay joogto fagaarayaasha caalamiga. Labadan dalba waxaa la rumaysan yahay dhinaca Tehran ku tari kareen agabyo muhiim ah oo xal oo kale ay ugu baahi badnayd, gaar ahaana diyaaradaha bartilmaameedyada sawira, sidoo kale gurmadka degdega ama goobaha cimiladu xuntahay ka fulin kara warrada loo baahan yahay. Hayeeshe waxaa soo muuqatay inaysan iyaga daacad u ahayn saaxiibkooda Bariga Dhexe oo hagrasha ay jirtay. Turkigu waa is iibiyey xala, suuq fiicanna waa samaystay. Dhacdadan oo kale cid ayaysan uga darin ayay ka dhigeen waa berigii hore ee Saaka Turkigu buuraha ay ku burburtay diyaaradda siday madaxdii Iran, waxayna noqdeen cidda ku guuleysatay helidda goobta. Waa 10 saacadood Iran iyo xulafaheeda ku qaadatay inay 10 kiilomitir u jireen
intaasna ku heli waayeen tan waxay ka dhigan tahay in hadii turkigu bilowgiiba ka howlgali lahaayeen aaga lagu heli lahaa wax ka yar 2 saacadood ugu badnaan sida ay sheegayaan warbaahinta falanqeynaysa dhacdadan turkiga oo diyaaradihiisa iswada horey dagaalka Azerbaijan iyo Armenia ugu helay fursad weyn oo suuqeyn markii dhinaca ay la jireen Azerbaijan ay guuleysatay haddana dhacdada xalay fursad weyn oo suuqeyn iyo soo bandhigida tayada diyaaradahooda bilaa duuliyaha ayay u ahayd tan oo ka dhignaanaysa in diyaaradaha aan qiimo badan ku baxayn ay ka waxtar wanaagsan yihiin kuwa dalal waaweyn oo dunida ah. Iran dhimashada madaxda sare maxaa xigay? Inkasta oo gudaha talada ugu dambeysa ee Iran iska leh aysan dhawaalo dhexdooda isku wanaagsanayn, iskuna khilaafsanayeen dagaalada bariga dhexe, gaar ahaan kan Israa'iil ay kula jiraan, sida loo maareeyay haddana waqtigan waxay wajahayaan culayska geerida ka sokow cidda ay geyn lahaayeen jagooyinka bannaanaaday, maadaama hogaamiyihii mustaqbalka iyo madaxweynihii bedeli lahaaba Ibraahim Raisi ba ay isku meel ku geeriyoodeen, sidaas oo kalena fashilkooda xagga milatariga iyo hawada sida ay jawaab ugu heli lahaayeen waxay qaadan doontaa waqti dheer. Dib u qaabaynta siyaasadooda arrimaha dibadda ayay ku khasbanaan doonaan, gaar ahaan marka ay joogto kulugulahaanshaha colaadaha ka holcaya meelo badan oo dunida oo ay ku jirto Yemen oo ay taageero xooggan iyo maskaxba u yihiin kooxaha Xuutiyiinta. Hal qodob ayuu ra'iis uga tagay Iraanna, mid ka mid ah golaha ugu muhiimsan ee ra'iisi siyaasadda arrimaha dibadda intuu madaxweynaha ka tagay waxay ahayd mid ay muddo dheer ka baxsanayeen madaxdii ka horreysay, waa dib u soo celinta xiriirka uu la lahaa cadowga Iran ee muddada dheer. Wadamada carabta, gaar ahaan Sacuudi Carabiya, 2023 labada dal ayaa heshiis ku kala saxiixday magaalada Beijing si dib loogu soo celiyo xiriirka diblomaasiyadda. Inkastoo uu astaan ahaa, haddana heshiiska waxaa loo arkay mid farow ah in la qaboojiyo xifaaltankooda gobolka. Dadku waxay ku dhahayaan dowladda dalka waxaad u wadaan meel aan la garanayn, meel aan la aqoonin, oo haddaama meeshii la garanayay maan geynayna, meeshii la garanayay tay ahayd sawtii ma ah, meel aan la garanayn buu khayrku ku jiraa. Meesha aad garanaysaan waa meeshii aad ku soo jabteen, waa meesha aad ku soo rogmateen, meel aydaan aqoonin baa laydinka xaynaya, meeshaas waa meeshu khayrku ku jiraa. Marka dadku waa inay ogaadaan, caqli ma aha in dee aan qubuuro kor fadhino, inaan dhahno wax aan la garanayn baan waardiisanayna, waxa ila yaabka badaneen maqla weye markasta. Dalka meel aan la garanayn baa loo wadaa. Hadda meeshaad garanaysa xagee? Waa xagee? Dibi ula meeshaad taqiina waate? Sa waxaan isloogeyn maa? Ma meel qabow baan ka nimid? Ma meel dal lagu celiyaan ka nimid? Ma meel dad waaweyni ummad reer geedi ay dejiyaan baan ka nimid? Ma meel lagu noqdaan ka nimid? Meel aan la garanayn oo qarja jeexaan marinayna dalka. Sababtoo ah meeshaasay ku jirtaa saxnimadu, meeshaasay ku jirtaa, meeshaas saxnimadu ku jirtaa. Isbeddel baan u baahanahay. Haddii aynaan isbedelin sidanaa ku jiraynaa, maxaa jiraa weligeen waa naqaanaaba dee fiistigiska waa wada taqaanaan. De haddaad dariiqadii un martay natiijo unbaa ku imaana soo maa natiijadii. Marka dadku maxay rabaan natiijadii? War hana dhaafinin dowladnimada oo la diido oo laga soo horjeesto dhulka dowladda oo la yiraahdo anaale oo caadi noqoto oo dadku ay ku doodaan oo dadkii aqoonta lahaa kuwii mas-uuliyiinta ahaa ay caadi u noqoto dhulka aniga aan deganahay oo dowladdu leedahay maalinta la yiraahdo war dowladdii baa la uga bax inay noqoto ceeb. Dadka maxaa laga rabaa? Maxaa tagiin dowlad miyuun caqligaas foorarin? Caqligaas kii caadiga ahaa? Kii caadiga maaha. Maxkamadaha innagaa samaysanay dowlad baan nahay, maxkamadaan samaysanay, calan baan ka dhignay, dadkoo dhan oo fiirsadaan dhahnay, go'aanay gaadhaan dhul dad isdilay, dad wax sameeyey, go'aankii marka la gaadho wallaahi lama fulin karo, reer hebel baan nahay. Maxay tahay waxaas? Ma caqli baa kaas? Ma kii saxdaaba? Kii saxdaa ma aha? Kii saxdaa ma aha? Ilaahay markuu ummadaha halaagayo marka qaarkood fajacalnaa caaliyaha asaafilaha soo ilaahay ma dhihin. Marka mararka qaarkood lugaheennu kor bay u taagan yihiin, caqligeennuna hoos buu socdaa. Dadka Soomaaliyeed waxaa in layska daya loo baahan yahay. Annaga aniga dadka waan u sheegaa, macalin baan ahay, siyaasaddu banaagaasan uga imaada. Waxaan rabaa dadkayga markaan la hadlaayo inaan si dhab ugu la hadlo dowlad diidnimadaan iska dhaafno, nidaam diidnimadaan iska dhaafno, caqliga baxsan ee lugaha ku soconno
يا مدح هنا لغه مدح عن كسر لغه هنا كرجلان أنا اسمه كالوريجين أنا عادي أنا سيدنا عادي أو استأجنا لقد خلقنا الإنسان في أحسن التقويم سيد الله يقول ترى قال